ujeedkeedu wuxuu ahaa in ay u tagto wadaad si ninkeeda loogu qabto oo naagta lala qabo uusan ugu tegin laakiin wadaadkii ayaa ayada ka helay wadaadkuma tilmaami karn sixroolihii kadibna ayada iyo ninkii ayuu arin yaablaku sameeyey ilaa muddo afar sanaa ayadii uu iska haystay qaabka u haystay iyo weliba inuu ku qasba xitaa uu yihi caruur kale ma dheleysid uldambe ma qaadaysid ayadana gacan ay gasho laakiin sidee ku fashilantay sheekadan oo ninka saaxirka markii dambe lagu ogaaday ninkii naagta qaba muxuu sameeyey maxaa ku dhacay in uu iska haysto oo u galmoodo ninkeedii uu ka celiyana muxuu ku keenay mar haddii ayada ay doonaysay in ninkeeda uu sixir u sameeyo oo, oo naagta kale gurigeeda uusan aadin dhacdo ka taagan maalmihii ugu dambeeyey qaybo ka mid a muqdisho iyo magaalada bannaankeeda oo yaa badan ayaa layla wadaagay weliba dad xog ogaala waxaan maqli jiray anba igu soo dhacday maahmaahdii ahayd god sireed haqodin haddaad qodanah dheerayn ku dhici doontid lama oge kusoo dhawaada isbitaalka galkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurada neerfaha waxaana fulinaynaa qallimo casriya oo la xiriira xanuunada neerfaha qallimadaan samaynaynaa waxaa ugu waaweyn qalimada dhaawacda soo gaara madaxa sida jabka madaxa iyo dhiigfuranka maskaxda istro daawiynta iyo atacaaliista dhiigarka mar kale kusoo dhawaada isbitaalkaalka salaam ulaahi calaykum saaxib ayaal soo dhawaada waa mar kale qiso iyo qalbi taabad tanina waa qisadaadii haddii aad tahay asxaabta saaxiibada iyo dadka qisaadka jecel ee qisooyinka nala soo wadaago intaan qisadaan ugudbin waxaan rabaa todobaadyo kahor muuqaal aan baahiyey ayaa sheeko aad u sal badan igala soo aabata ikanwaadn hemaanta kadib ha idinka harto hal sheeko oo ilaa yaanaaaiaaytaay waa arinta la leeyahay heblaayo amba hebel ayaa naag jinni jeclaaday naagtii jinniguu soo waday waay dhahday bismilahi ha dhihin audu ilahmiada adihinadi kale waa weni

iyo waliba martida meela nagu sugaan gurigaas oo ka kooban ilaa iyo saddex istuudiyo iyo xafiis ayaynu jecnaa lahayn inaan albaabada u furno iyo qeybna siino balse afar kun lacag gaariysa ayaa ku baxayso cuneys ma ahan haddii idinka midkiinba toban doolar hal dolar waxa uu awood noogu soo diro akoonada muddo badan ayaa weydiiseen ajirkan si aad uga faaideysan kartaan laakiin maantaan idiin ogolaada fursad ah inaadna caawisaan sanadkii hore dhismaha istuudiyaha waxaa balanqaad noo sameeyey inta badan shirkadaha isgaarsiinta laakiin waa nugu boodeendk waa nugu boodeen banaadyadi ay sameeyeen kama soo jawaabin weliba iyagoo markarena soo raadiyay oo shaadana geliyey sanadkan sadex san kadib dalmarka wa codsanaynaa in shacabka somaaliyeed ay nagala qaybaadanayaan waynu bilawnay lambarka iyo akoonnada shadi ku qoran ayaad kaga qaybgeli kartaa wixii awooddaada ah qisadan walaalayaal waa idinkaga sheekeynaa laakiin waa qisa dhab ah oo dhacday oo taaganab dumarka laysla qabana waxyaabahan iyo kuwa ka halis badan ayaa ka dhexdhaco laakiin sidee waxaan looga badbaaday sidee xaaladaan loo ogaaday silsiladan yaa ka dambeeyey ilaa intay xiriirsaneyd ninka shiiqa sheeganaya saaxirka ay sameeyey intuu joogay maxayse kusoo gabagabooday gabarh soomaaliyeed oo hooye ah oo laba caruur haysato oo aada u qurux badan sida lay sheegay ayaa ninkeedii waxa uu la guursaday naa kale dumarka soomaaliyeedna aalaaba maseer iyo hinaaso ayaa ilaahay meelwalba kageliya anig waaa dhihi laa halka naalaska abo halkaaga naa iska ab ha maseertee balaaya ha kugu samayso ha maseertee ha ku gubto ha maseertee ha kusixirto ha maseertee xataa biil gurga kuga bata hib kug ilan aiil ma ah amark dhoraaslaaroosa ka hadla

gabdh ata aan guriga mar lasu imaad naa balaaya kugu dhacday adigoo quruxdaan leh adigoo saan ah adigoo kan ah adigoo dayar m naa kula aroosay way siirtay naagt aroosay s utaama aragaynin aagaaa gaasyaligsna nmaaaaga dhaininkaag sranaay walaal maaasameyaa la taliya wadaada jiro oo magaalada marka banaankeeda degan wadaadkaasa lagu geynaa isagana w siir furaa ninka sida horma ku salaama maya habeen kastana gurigaa joogaa meelna kaa aadimaayo ayada baraaya ku arisanfuraa aligiisa usoo laabanay ataa naagta inu furalaga a sida marka intaas ay dhacday waaa go-aan lagu gaaray in gabadhii la wado waykufikirtay

dadkan an k riy madaweyne ka nalahaye waxbaa qaldan calaa kuli xaal gabadhii ninkii waaga markuu beryay uka lahaday di shiikh waa u tagtay albaabkii u garacday guri madaafadiisa wixiisa dhan aan fid ahayn meel dhagxaan hoostooda ku yaalo aan qurux badnayn waa la soo dhoweeyey

gabadha walaasheed ku aaba iyo khooye a ayaa sheekada noga sheekeya aayadan way ogtahay in isada dadkala wadaago in nogala sheekeey anaga oo aan gudbino ayadaa codsatay in dadkala wadaago ntaasmarkay dhacd marka ninki waay dhahday saacado marku iga maqnay sacado oo hoos dhan la dhameeyey oo darin meesha soo dhigtay sheexa loo sameeyey seea wadaabnwa kard waana cabsanaye wuxuu ugu yiri ninkaaga runwaaye saanaa lagu sameykanaalgsame kaasa lgu sameeyey wuuusoo siiyey marka malab oo dhala yar ku jiro shilinka lsdu injectonka dalooyinkooda malab kujiro tanweyn malab kujiro aaaasbaale li k dhaa marka biyahan korkaa marsanee waana cabe malabanaisagaheedar wayaaa nca a katarbadan ka timaa hayaraysan rag badannlasiiye aloosha bararta dhinteen maamaaaaaoosusoo qor ragintumarkjacylsiyen ku jeclaada calosh ka barartaqaaodinteen wwaseen kuw ragnimada baalaan iyo kuwo kaleet usbitaal loola cararay waaasa waa dheceen sheekada wadne marka waxaa dhacday isla markiiba waxada soo qaadatay cabsi badan wayka dareenankamsiis aab aabsaeeooyikase w soo aaday gabai gurig kusoo laabatay galabnimo bawa lasoo aaa watmd markay timid gabar oo cunug lagu qalay oo saas a oo walaashaya oo sbitaal kujirta aadal gsea

abeenadii gabadhi malabkii wixii ay cabtay abene isla markii ninkii malabkii shaaxi lagu dara uu cabay gabadhiina wixii ay marsatay labadoodaba adduunyo kaley galeen ninki guriga naagtaas wu tagaa kale u qabo xaaskiisi waaye waa la dhaqmaa cunno ka soocnaa gurigan ma yimid naagti damci maayo danka ma lahan ku qayli maayo

والله ما مرا برك سبتالكو تسنتقي ها صح وها لا علمية قبل المياه استعماله قاها بي وحو اسكا استعمالاي هيستي يضو اللقابو بل نكاس فازا هاد و مدو افر سنة كلو ما اللي نمال معاكا ميضا حل عسر قاب اي تحي إلهي هالمر أوالكي سوذ علي ورهبلو aniga sababta aan muddo intaasa aan aniga adiga aan hal mar iskula seexan qol oo adna ilmaha a ula seexanayso adna qolka jiifka aan u seexanay maxay tahay tan kale sababta aan ilmaha iskaga soo xirtay oo aa isku durta maxay tahay ninkaan isoo wacayo ee aad maalinkaas aadeysana muxuu yahaywa

waa ynmrkasaadig ku badbaadiyo wadag wadaadk markaa utagay e aan kasoo tagay waaaa arkaba telefonga soo waa warkiisaan yelaa waa utagaa wgalmoowmadihi karo waadhibsant markaam wa sameynayo haddana markaan soo baxo waa ka shalaynaa hadaa mar wmakadidkardig kule gu dhiib tlonka adigkmaamu haba ku maamulee ninka saaxirka adaa u tage aniga maxaa lagu sameeyey anigaa tahliil iyo malab ka soo qaaday malabkan shaaxkuugu daray waa sidaas ha ninka shaqo fiicanna uu ka shaqeynayey nin xoogaa askar heli karo wax isku aadisa karana wuu ahaa isla magaaladaasna nin asxaab iyo ciidankula ahaa u wacan karo nku handadi karo go-aanaa la gaaray wuxuu iri adiga iyo balaayada aa nagu sameysa hanoo dambeys eg g dhalay arinta same naba baabura la aatay markaa la tagay ninkwera ninka aala weeraray waa ninka afar sano ku dhawaad ay naagtan iska haystay u sixranayd ninkaana maamula w waba ka sameynay ee ciddaan dhamba atooraha ka ahaa ee lacag loogu sii daray quraansaar sheki bishan boqol doolr udir mara quraanka saaray oo ninka lacag si daray subaan la gabadhaas marka ujeedkeedu weyn u socotay yolka wuxu ahaa ninkaaga haku jeclaado warjacaylka midka dabiiciga ah aba siir ka daran qofka markuu ku jecel yahay intaasaba siir ugu filan maxaa balaayo kale maxaa waali kale maxaa qashin kale maxaa dhibaato kale u gelinay qofka hadda waay seysay imaaan maa dhaday a u aal inti markay dhacday oo ninkii la weeraray meeshii la tegay sandaad jinkadahoo meel berso camal u dhisanoo dhagaaanku agtaalo qol kaloo gees ku yaallo meesha ciidanki kaflad ka qabteen al nink ay

marka ataa mar ninkaan dhintay dad badan oo marka lnery lesow dadkan marka ogaalkooda ay soo naqonayaan ninkan balaayada kuhaya dhintay balyasameyy ka bada nini wu ku kabanaad mmarkala soo laabtay ilaa naagtansag wardymt walaalay arintan intaas la eg see uga fikirta ska oyn <imitation> arinti way qurux badnayd marka hore laakiin wuxuu la wadaagay familkiisa aabihiis laba fur u taagay amba waa fure hoo yiri amba wili waa sixranta waaan kugu ognahay aab maaa dhacay aruu yhasaa aladkaan ugu dhacay maya waxaas naag baratay weliga day mayso tan labaad waa tay kugu deli lahayd a ookkaa sald arintii aabihii inta orday oo ciddii gabadhi u tago kagoldhigtay gabadhi sheekad wa cidda haday sheekadaas cadaato raaligelin laakin hadii arintaas ay arin adiga aad keenta ay tahay labada talo kulo xumaanayaa arinti waa cadaatay gabadhii cilmihii waa laga qaatay labada caruurtaahayd waa la furay heedka yar oo laabjoogad a gabadha sheekadan la wadaagtay islamarkaana ayada hayso qalbiyanna xataa qur-aan laska saaraa meel quraan ku xihantaamiis kasta ay tagtaa ma fadhida ataa way dhibaato gacmaheeda ay ku geysatay ayaa maanta haysato mana ka bixi karto ayada qudheedaa la ayaamay marka waxaa jira qisadan waxaan kaga danleeyahay dumarka dumarka kalqaaliya oo dhahayoama raga atarnjiro ee soo bax waaa lagu samayna qofka a lagu jecleysiina intay kabaxee halis farabadana jirto aadaku baraarugsanniadan waaaugu talagalna marka gabadhaasn ay tiri war ha loga faaideeyey gabdho fara badan oo soomaaliyeed oo maanta mustaqbal leh oo maanta rajo leh oo dhibaat nooca kal ay ku dhici kartiudadadaaaa absan kartaa

dadka soomaaliyeed ay kuwaana qaataan wana ku fahmaan ilaa wuuu dhahay isaadka iskaga sheekeeya umadaha looga sheekeeyo si wax badan looga faaido idadaraadeed waxaan codsanayaa marka hadaad qiso kale noo heyso qiso qalbitaawada nagu soo diri kartaa tani waa qisadaa adi ad jeceshahay qisooyinka qoysaska dhibaatada ka dhexdhacdo ee iska dabashaqeynta adibum